حدعس إن قلق الكديق السعودي قلق الإمارات سكرتي قيب كحرته كديب حمني ديك في عن هلوايا وغني ونحنون إمارات وحذا دادي حرمان كلي شقي وايا نرفع دبات جارتيسو ريس الشذي أما أدوقف كداو عجر سفع ريس وايا darenki oo neerfaha gudbinayeen oo meeshii oo asna gaabis badan ku dhaco kadibna qofkii la arkay adduu xataa jug gaart inuu dhaqsi jiray inuu waayo wuxuu u badan yahay dhahan laba jibaar rag ku badan yahay koos rag waa ka badanaa stress badan yihiin oo masuuliyadda saaran dumarka waa ka badan yihiin sidoo kale tana waxa u xeeriyaan nooc ka mid ah saliidda oo jirka bini'aadamka kaydiso oo ragga qayb u kaydiso in taas sabab u tahay dadka fahamsan in wax in kaliya fadhiisi karto in neerfayaasha dhaawici karto in wadna xanuun keenin karto waaba dad wanaagsan oo fahmiyeen cudurka haddii dad waxa jirto sokortiina qabo waxaasna aan fahsanayn rabinna inaan dhaqtarka tala u doontaan cuntada rabaan iska cunaan Doctoress Hanan adigu waxaad qortay sidoo kale buugga aad u isticmaashay magaciisa sirta maaraynta sonkorowga muxuu yahay bal cudurka macaanka cudurka macaanka waa in sokorti dhiigga ka badato intii loogu talagalay waxaana keenay waxaa kow ka ah waa cayilka waxyaabo kaloo keenan waa jirta oo dhaxal iyo waxyaabahaas ah ayadaa noocyo loo sii qaabiyay laakiin waxa ugu badan hadda la dhigi karo qofku waa uga hortagi karaa sokoro waxaa waa inuu miisaankiisa isku dheelitiro oo miisaankiisa uu ka dhigo meeshii loogu talagalo cayil oo korta ugu sameeyo marka qofku marka sokorta dhiigga ziyaado waxaa dhaceyso in difaacis uu yaraado waxaa dhaceyso in qulqulkii dhiigga oo socday qalqal imaato sokortii qayb ka xirto kadibna xubnihii dhiig fiican helwaayaan uu wadne wadna xanuun imaado xididadii xirmaan kelii shaqay waayo neerfo dhibaato gaarsiiso reesashadii ama aduu qofkii dhaawac gaar sfac u reesa waayo darenki oo neerfaha gudbinayeen oo meeshii oo asna gaabis badan ku dhaco kadibna qofkii la arkay adduu xataa jug gaart inuu dhaqsi jiray inuu waayo marka waxyaabo badan oo sababa waxa ugu muhiimsan oo la rabo waxa qofka inuu mar walba waxa uu cunayo iska fiiriyo cuntooyinka sokorta badan cuntooyinka saliidda badan oo waxyaabaha la shiilay oo trans fat kala dhahayo ku badiyeen oo iska yareeyo mar walbana uu khudradda iyo waxyaabaha proteinska iyo waxyaabaha fiberka ku badiyeen isticmaalo biyo badan uu cabo socodna uu sameeyo wuxuu isticmaalay cunto ahaan uu cunay uu gubid ku sameeyo energy ahaan uu isticmaalo Doctoress, cudurka macaanka ay dadku u yaqaanaan sonkorta ragga iyo dumarka kee ayaa la isdhihi karaa wuu u nugul yahay cudurkaasi si guud waxaa la dhahaa way u siman yihiin laakiin cilmi baarisyo dambe oo lasoo saaray maraykanka laga dhex sameeyo oo dunida dhan weli ma wada noqonin laakiin maraykanka cilmi baaris ayaga dhexda iska sameeyeen waxaa la dhahaa wuxuu u badan yahay dhahaan laba jibaar ragu ku badan yahay koos rag waa ka badanaa stress badan yihiin oo masuuliyadda saaran dumarka waa ka badan yihiin sidoo kale tana waxa u xeeriyaan nooc ka mid ah saliidda oo jirka bini'aadamka kaydiso oo ragga qayb u kaydiso in taas sabab u tahay inuu saliiddaas badan tahay imaato markaas dhowtidii qofkii u nuglaado in sokorti ku dhacdo Doctoress Hanan waxaa jira buug aad qortay adigu aad ugu magac dartay sirta maaraynta sonkorowga maxay tahay macnaha ugu weyn ee uu buugga xambaarsan yahay sirta ugu muhiimsan oo buugga maaraynta sokorowga uu wato waxaa waaye macnaheedu ma aha hadaa sokor qabtid inuu kaliya ku fadhiisanayo macnaheedu ma aha hadaa sokor qabtid inaad u nugushahay ama 100% boqolkiiba boqol aad kugu dhacayso wadna xanuun ama indhaha beelaysid ama ma lugaha haddii wax ka gaar laga jaraayo laakiin wuxuu taa sirtiisa in aad sokorowga la noolaan kartid fahmi kartid cuntada ku habboon haddaa qaadatid oo dhakhtarkaagu kuu sharxay oo cuntadaas aadan dhaafin cuntadaasna weliba ay tahay cuntada sokorowga loogu talagalay waa cuntada ugu caafimaadka badan dunida waxaa ku jirta proteinska waxaa ku jirta fiberka waxaa ku jirta vitaminska waxaa ku jirta wax walba nafaqa oo jirka u baahnaa waxaa loo diidaa keliya waxa waa wixii cayil keeni lahaa ama wixii sokorta ku badi lahaa hadduu cuntadaas u raaco marwalba dhakhtarkiisana uu la socdo in qofkan uu la mid yahay qof aana sonkor qabin oo kale muhiimadda uu buuggan ka turjumayo ama igu dhalisana waxay ahayd in dadka qaar markii la yiraa sokora qabtaaba automatic la isku bedelaan ama quustaan ay israadiin sokora qabta cuntadii maxaa kaa quseysaba haddaaba qabtid waxaas oo dhan way kugu dhacaan ama dadka qaar aysanba fahamsanayn waxay u keenayso dadka fahamsan in wax in kaliya fadhiisi karto in neerfayaasha dhaawici karto in wadna xanuun keeni karto waaba dad wanaagsan oo fahmiyeen cudurka haddii dad waxaa jirto sokortiina qabo
وحسن أنا فهسنين ربينا إنا دكتور كتلاقو دانتان عم تدربان إسكعونان مع إن دم بحدي عصقف كيني راد كلي على وافر يسطي أما كلي عواش قي وايد أما لقطان وداوع كاجر ورسوس ولا جرا مركب وحو هاي وضوء أعف سومالي نقرا ده كان ربينا إنت فهمان هدو تيجي قف كان آخر سن كرينا قف كيس كان وآخره لفهمه إنه واحد لأنه لانكر يتهاي قف كأسوع عف ما تقو وكونه لانكر وحبا دبا سندرين.